بسم الله الرحمن الرحيم ظهور لما ونكسنا أخبارات كالراديو كلمية مانتي دين هايانا وحاو قوة وين بنا عم بحلو غسو هر جيدو حلق قادستي قدوميها قبل كهيران علي جيتو مانتي كدعي مقالة بلدوين قبل كهيران إذا ما عريسان أو حرتي قيبا كميدا ودوين كمقالة بلدوين حرونت قبل كهيران سومالي لان او كوحان جبتين اي وارع لسكو قاد دون تمقالة لاس عانود اي قبل كسول حل مانتا اي صوبة نكتعي دم عصوب waahin faafahinna dheerada oo kasoo baxay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Aabe Cabdi Maxamed Xalane oo dhawaan 4 wiil oo uu dhalay ay ugu geeriyoodeen kuru ku soo dumay oo maanta deeq lacageed la gaarsiyay. Booliska magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka oo shaaciyay magaca iyo sawirka ninka dilay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhawaan qalin jibin rabay. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in halka kaliya ee loo wajihi karo gobolka Gedo uu yahay dib u heshiisiin iyo in ay dhacdo doorasho loo dhanyahay. Ogayaa arrimaha dibadda ee Mareykanka oo safar aan la sii shaacin ku tagay caasimadda waddanka Shiinaha. Iyo gurmad loo sameeyay dad ku jira doonka gubanaysa xeebaha dalka Filipiin. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeenu waa weynahay imikana ku soo dhawaada warkii hore maystaran wada jir waxa idin kugu waramay duurkan Umar Xabeeb Nuur Umar Tiijar iyo anigu Xaawlul Ubayd warka waxa soo saaray Farxaan Maxamed Hussein taariikhduna waa 18ka bisha 6 sanad 2023ka markala duhurnimo wanaagsan banaan bax looga soo horjeedo xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baladweyne iyadoo ciidamada araysan ay xirteen qaybo kamid ah wadooyinka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo saaraha warka duhurnimo Farxaan Maxamed Hussein ayaa eegaya xaaladda magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah maanta mid kacsan kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan magaalada oo ah mid isku socodkeedu hakad ku jira ayaa waxa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan waxayna dadkaasi aydeen u jeediyeen mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle wadooyinka waaweyn ee magaalada Baladweyne ayaa waxa lagu arkayaa doonaad u caraysan oo qayb ka mid ah magaaladaasi xirtay qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marna waysan aqbali doonin xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan waxayna sheegeen in markaasi aan marnaba Hirshabeelle ka suurtagali doonin amarkeeda magaalada Baladweyne oo mas'uuliyiin isku sheegayo oo dhahayo Cali Jeete ayaan ka qaadaynaa xilka waa niman shabaab ah waana niman la halgamayno waana niman aan isku taaganahay Cali Jeete xilka ma dego Hiiraan uga ma dego meel walba uga ma dego umadu asigay taqaan asiga u soo halgama Hiiraan asaa kala baxay shabaab ilaa maaragtahay abgaal ayuu ka baxshay shabaabkii ku jiray waa ilaa maaragtahay umadii Soomaaliyeed u tusay inuu shabaab basid yahay inuu shabaab basid yahay oo la iska dhici karo ayuu tusay umada Soomaaliyeed aqoonta Soomaaliyeed qadiyada Soomaaliyeed uu soo bixiyay ayadoo ay shabaab ay haystaan umada Soomaaliyeed ay haystaan ay afka haystaan ay dabada haystaan ay qorta ka goynayaan ayuu wuxuu tusay inay basid yihiin ay maaragtay dad oo mirista kamid ay yihiin ayuu tusay reeyiran iyo Soomaaliyo dhan waxaan idiin sheegayaa ninka saakay ku soo fadhiistay inuu xil ka qaado waa nin shabaab ah waa nin iska dhicin u baahan waa nin wadankii laga qabta rabo Hirshabeelle wax la yiraahdo ma naqaan Cali Guud la wana ma naqaan habartiis la ma naqaan waxaan idiin sheegayaa waxaan ku soo agaasinay gobolka Hiiraan waa reer Hiiraan reer Hiiraan malka way halgameen halganka ugu wanaagsanay ee sharaf talaahay wajiga koobaad noogu bilaa oo noogu dhamaaday sidaas daraadeed ayadoo qaban qaabada wajiga laga labaad lagu jiro waxa soo bedelay halgamayaashayne dalka in xilalkii laga qaado
ما قاعد كرنا مركا أنجو ما قاعد كرنا نسمل نحدانا ريريران علي جود لاوي دولة فدرال كالصومالية وح عقبت وكوها يا قبل كهيران وحن أشجعنا دولة فدرال كالصومالية أنجو أن رأسنا يمدي الدنيا dhinaca kale ciidamada hoggaaminaya gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Hiiraan ayaa xirtay qayb ka mid ah magaalada Beledweyne kuwaas oo hakad geliyay isku socodka magaalada ciidamadaasi ayaa waxa la sheegay inay ka soo horjeedaan qaabka loo maareeyay qorista askar dhawaan laga qorayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan meelaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa waxa laga maqlayaa dhabaq rasaas oo markaasi ay ridayaan ciidamadaasi xiriir aan la sameeyay mas'uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa ka gaabsaday ka hadalka xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyte Cismaan. Waa maasan tahay Farxaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Makuuda la yiraahdo oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ka mid ah baraha control ee laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu jiro qasaare soo kala gaaray labada dhinac. Deegaanka Makuuda ayaa waxa uu magaalada Baydhabo u jiraa qiyaastii 20 km waxaana inta badan ka dhaca weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan gobolkaasi. Xiriiro aynu la sameynay saraakiisha qaybta lixdanaad ayaa inoo suurgal weyday si aan wax uga weydiino xaaladda deegaanadaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada dawladda ayaa la sheegay inay iska caabiyeen shabaabkii weerarka ku soo qaaday. Sida uu ku waramayo wariyaha KNN Axmed Saciid Axmed aabe Cabdi Maxamed Xalane oo dhowaan 4 wiil oo dhalay ay ugu geeriyoodeen guri ku soo dumay ayaa maanta gacantiisa waxaa gaartay deeq lacageed. Lixdii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno, Cabdi Maxamed Xalane oo ah aabba Soomaaliyeed halkan waxa uga geeriyooday maalintaasi 4 wiil oo uu dhalay oo midka ugu weyn uu yahay 15 sano jir, kan ugu yarna uu ahaa 10 sano jir. Haddaba maanta maarayaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure ayaa soo gaarsiiyey deeq lacageed oo qaarkeed ay iska soo ururiyeen gabdho Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool, halka isagu uu ku daray lacagta inteeda kale. Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure, maarayaha tiyaatarka qaranka, ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxa uu ka dalbaday in la soo garab istaago Cabdi Maxamed Xalane oo ah aabba Soomaaliyeed oo danyara oo duruufta ay ku kaliftay inuu gurigan uu ku noolaado. Waxaa sidoo kale uu farin u diray maamulka gobolka Banaadir. Waxaan soo gaarsiinay lacag yar oo ay noogu soo dhiibeen dad samafalayaala. Lacagtaas waxa waaye hadii la ku roon yahay 700 200 waxa soo dhiibtay gabar la yiraahdo Sahra Sheikh Ali Sahra Elbor. 100 waxa soo dhiibay gabar la yiraahdo Qamar Salaad Cumar. 100 waxa soo dhiibay gabar la yiraahdo Sahra Maxamuud Cali. Saddexda gabdhood waxay kala joogaan hadii la ku roon yahay wadamada Yurub. Lacagta aan sheego ay soo dhiibeen waa 400, aniguna waxaan ku daray 300 oo lacag ah. Marka 700 ayaan soo gaarsiinay, tabar ay naga tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed cid ka soo wax heli karta. Ninkaas hadii la ku roon yahay caruurtiisa ay halkaa ku baabaday, in loo gurmado ayaan codsanaynaa oo la garab istaago oo ugu yaraan xataa hoy ay galaan loo dhiso. Intaas ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir laftirkiis waa ay soo booqdeen, waana ay arkeen haddii la ku roon gacantana way u taageen, laakiin weli caruurtii cid kale ayay gurigooda haddii la ku roon dulsaar ku yihiin. Marka gobolka Banaadir boos waa looga heli karaa in haddii la ku roon yahay nus boosa ku filanay jiingad loogu dhisan codsanaynaa haddii aan wax kale loo awoodin. Intaasna gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaan ka codsanaynaa. Marka dadkeena liita ee rafaadsan ee danyarta ee duruufta haysto cid ka soo u gargaarta halo gogol jirna u fidi, Ilaahay aan uga baryaynaa inuu u naxariisto asagana samir iyo iimaan siiyo. Sidoo kale aabe Cabdi Maxamed Xalane ayaa ka mahad celiyay lacagtan deeqda ah ee maanta uu soo gaarsiiyey maarayaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure, waxaana uu sheegay in xaaladiisa nololeed ay hadda tahay mid aad u liidato, isaga oo sheegay in marka laga soo tago kuwa geeriyooday ay kuwii noolaa ay ku nool yihiin xaalad nololeed oo aad iyo aad u liidata.
saakay waxa ay soo gaartay abwaan guure deeqo iga keenay walaal muxsiniin oo dalka dibadiisa ku nool iyo mid asaga oo jeebkiisa uu igu hadiyay oo igu kabay lacagtaas adawa gurmadkii walaaltinimada iyo islaanimada dadka Soomaaliyeed aan ka sugayay waaye ayagana waxaan leeyahay in walaalaha muslimiinta oo isaacido oo ka dhibaatooday waxa ay gaaray samir iyo iman Allah naga wada siiyo owladaas baxday waxa ay keenayna wax ka qeyr badan Ilaahay ugu bedelay qasnaday ka soo bixiyeen Ilaahay baan taas ugu aan weydiisanaya ubadkaas islaamnimada ku dhashay muslimiinta iyo dad muslimiina dhalan dadka islaamka ka wada gubtana annagana samir Allah naga siiyaan leenahay ciddi rabta inay gacan ka geysato dhibaatadaas qadarta Ilaahay uu ku qancsanayo ugu dhacday ciddi rabta inay iga saacido waa inay la xiriirtaa maareeyaha tiyaatarka wallahi duruftayda nolosha dad nolol maba sii raadin baa nin naxdin yahay qaar ku dhacayo waxaan ahay iswaawaayaan ahay kuwii igu taagan aadana kuwa kale iga dayacan yihiin oo nin Soomaaliya guriga kor saarayaan asaguba hal qol uu yahay marka nolol waxaan garay in waxa dhawrta waa imtixaan qadar Ilaahay waana ku qancsanahay inta badan marka la gaaro xilliga roobabka dadka danta yar ee ku nool guryaha duqoobay ama duugoobay waxay la kulmaan dhacdooyin kuwan la mid ah oo dhowr jeer hore dhacdooyin kale oo ka dhacay Muqdisho ayaa guryo ku soo dumay waxaa ku geeriyooday caruur iyo dad waaweyn intaba dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi kadib go'aan soo saartana waxay sheegtay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo dhiso guryaha duqoobay ee magaalada Muqdisho ku yaala Booliska magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa shaaciyay magaca iyo sawirka ninkii dilay gabadh Soomaaliyeed oo shir ku geeriyooday oo dhawaan qalin jibin rabay. Cabdullaahi Bootan xidig ayaa faahfaahinaya. Booliska Minneapolis ayaa soo bandhigay xogta iyo magaca ninkii waday gaari dusha ka maray shan gabdhood oo Soomaali ah oo halkaas ugu geeriyooday dib ka soo gaaray shilkan gaari. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Derek John waxaa la sheegay inuu dhalay nin horey xildhibaan uga soo noqday gobolka Minnesota. Ninkan ayaa hadda ku jiray isbitaal looga daweynayo dhaawacyo ka soo gaaray shilka, waxaana la sheegay marka uu shilka dhacayay inuu shidnaa nalka cas ee kala haga gaadiidka iyo shacabka, sidaasna ay gabdhuhu jidka ku marayeen. Ninka shilka geystay ayaa la sheegay in gaariga uu watay laga helay maandooriyo iyo lacag dhan $20,000. Warbixinta booliska waxaa lagu sheegay in sidaan oo kale sanadii 2018 ninkan isagoo ka cararay booliska inuu qof ku jiray magaalada Montecito ee gobolka California wuxuuna leeyahay taariikh dambi oo u diiwaan gashan. Allah u naxariisto gabdhaha Soomaaliyeed oo shilka ku geeriyooday ayaa lagu wadaa in lagu aaso saacadaha soo aadan gudaha magaalada Minneapolis. Soomaaliland ayaa maanta waxay soo bandhigeen ciidamo aad u tira badan kuwaas oo ay sheegeen inay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo bandhigida ciidamadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha militariga Soomaaliland Nuux Taani ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay dagaal culus ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatada maamulka Puntland ay ku hayaan shacabka Soomaaliland. Mudan madaxweyne arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annaga dagaalamana. Haddaan markii hore xarriga dagaalamayne, maanta xarriga dagaalamayne. Waa la isxaniya taabanaya oo runta la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiisiiso u goysa ayuu leeyahay. Baa ka dhacay dagaalada ka dhacay, anagu waa xarraga dagaalannay, dadka waanu turaannay, magaaladana waanu turaannay. Weer annagoo weerar nagu soo qaada mooyaan, weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga hayd, ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jikaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanay baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu cadaystay maalintii dhaweyd, wuxuu yidhi weerar baa ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degmo aan laga iman oo Puntland ihi ma jirto, oo si barereedo reer hebel baa yimid maanta la lahaa. Arrimahaasoo dhan kor looma kumanaan qaadayn. Dadka waanu turaanay, magaaladana waanu turaanay, waananu xarraga dagaalamanay oo qofkii la qabta ciidana waxba yeelayn. Dhaawacii cid waa la xanaaneynayay. Gobolka Sool ayaa la rumaysanyahay in inta badan ay ka taagan yihiin colaad in muddo ah u dhexaysay dadka deegaanka iyo Soomaaliland, kaasi oo ay ku barakaceen dad aad u fara badan.
wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in halka kaliya ee loo wajihi karo gobolka Gedo uu yahay dib u heshiisiin iyo inay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Markale Cabdullaahi Bootaan ayaa warkan faahfaahinaya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Doodishi oo si adag uga hadlay arrinta gobolka Gedo ayaa sheegay in aan dadka Gedo lagu qasbi karin xukunka la iska haysto. Dadka Gedo ayaa ka gadoosan xukunka maamulka Jubaland tan iyo markii markale dib xukunka ugu soo laabtay hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa waxa cirka isku shareeray khilaafka dadka reer Gedo kala dhexeeya maamulka Jubaland. Wasiirka amniga Doodishi ayaa sheegay in aan marna la aqbali karin in la qasbo dadka reer Gedo, isla markaana ay tahay in la dhageysto cabashadooda wax walbana wada hadal iyo doorasho loo dhan yahay lagu xaliyo. Wasiirka oo arintaas ka hadlayna waxa uu yiri: Walaasi badan baa marka dambeys imaanayay, laakiin hadda khilaafka meesha ka jira wuxuu ku saleysan yahay doorashadii 2019-kii dhacday. Dowladdii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa iyo maamulka Jubaland xilligii doorashada, dowladdaas waxay arkaysay isbeddel inuu yimaado. Waxayna aad uga shaqaysay inuu isbeddel meesha uu ka dhaco. Marka dagaalka ka dhashay doorashadaas ayaa wuxuu ku soo baxay Jubada hoose oo dhan ama Jubaland oo dhan buu saameyn ku lahaa. Qasab xal ma aha, qasab horena xal uma ahayn, haddana xal ma noqonayo, mustaqbalka xal ma noqon doono. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay fahamka laga haysto meesha. Haddii hadda shalay ay muuqatay meeshaan dadkan waa la soo dhaweynayaa, ma dhicin. Dadka wax soo dhaweyn waaye oo waxaan keenay saan kuu sheegay 2019 ilaa iyo maanta 2023 baa la marayaa. Marka waa 4 sano xiriir ah. 4 sano xiriir ah ayaa waxaa la abuurayay khilaaf, nacayb iyo muuqaal aan fiicnayn la iska bixinayay. Marka iyadoo madmadoogaas abuurmay aan meesha laga saarin, ma sahlanaanayso. Gobolka aniga halkan aan joogo ayaan ogahay dadka waxay qabaan iyo waxa meesha ka jira. Marka haddii aan tagayo meesha, waa inaan shaqo ahaa ama hawl u tago. Laakiin intaan dadkii u tago ma dhahay muuta maxaa rabtaan, waxay rabaan waa garanaya. Waxay rabaan waa waxaan aniga rabo macnaha. Haa, dadku waxay rabaan nabad, waxay rabaan horumar, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan walaaltinimo, waxay rabaan cadaalad. Dadka intaasaa deeqda ama kismaayaha joogaan ama garbaraha joogaan. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta hawsha gacanta ku haya inay isla fahmaan waxa dadku u baahan yihiin, waxa deegaanada ay u baahan yihiin, oo ah in la wada hadlo si meesha la joogo talaabo hore looga sii qaado. Haddii fiiri khilaafka aan la xalinin oo aanan la wada shaqaynin, shabaabna lama xoreynayo, doorashana ma dhacayso. Si shabaab loo xoreeyo, doorashana u dhacdo, horumar iyo nolol iyo midnimona loo helo, waa in la wada hadlo. In muddo gobolka Gedo waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya maamulka Jubaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaas, iyadoo maalmihii u dambeeyay xaaladda gobolka ay ahayd mid kacsan. Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha kula kulmay dhiggiisa Qin Gangi oo ay ka wada hadlayaan xiriirka labada dal. Mareykanka waxa uu sheegay in jeedka safarka Beijing uu yahay in ay markaasi la soo wanaajiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo Shiinaha oo 5 sano la soo dhaafay aan wanaagsanayn. Safarkani waxaa lagu tilmaamay kii ugu horreeyay ee mas-uul sare oo Mareykanka uu ku tago Shiinaha tan iyo sanadkii 2017-kii. 5 bilood ee la soo dhaafay waxaa sii xumaanayay xiriirka labada dowladood kadib markii xeebaha Mareykanka lagu arkay buufin Mareykanku ku sheegay in ay wax basaasaysay xaawa. Ugu dambeyntiina, ciidamada ilaalada xeebaha dalka Filibiin ayaa ku hawlan sidii ay ugu gurman lahaayeen dad saaran doon nooca dalxiiska ah oo dab qabsaday xeebaha gobolka Bohol ee bartamaha dalka Filibiin. War ka soo baxay ciidamada ilaalada xeebaha Filibiin ayaa sheegay in dooni yaryar ay ku soo daadguraynayaan dadka saaran doonta gubanaysa, kuwaasoo tiradooda gaaray 120 ruux. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in inta badan dadkii saarnaa doonta la soo dejiyey. Dowladdu waxay sheegtay in la baarayo waxa sababay in doontu ay dabka kaco ama ay gubato. Warkii caalamku way idin kala socoteen Radio Kulmiye duhurnimada maantana intaa haynoo joogo.